waxaan wanaagsanda wadayaalidalkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu diradda ku saari doonno wixii ku dhacay ururka Al-Shabaab kadib markii ay ka tallaabeen xuduudda Itoobiya ee dhanka gobolka Bakool. Ciidamada New Police oo sheegay in casharo adag ay u dhigeen ciidankii weerarka ku qaaday gudaha deegaankooda ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaan idiin haynaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan sida ay ciidamada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ula dagaalameen xubnihii ka socday ururkan, guulaha ay gaareen, hubka ay gacanta ku dhigeen, iyo sidoo kale taageerada ay dadka deegaanka u muujinayaan ciidamada. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada haddaan nagu cusubtay nagu soo biir, fadlan channelka subscribe noo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka gudbay xadka gobolka Bakool ayaa lagu soo waramayaa in dagaal qaraar uu dhex maray, iyada oo dagaalkuna uu ahaa mid maalmihii lasoo dhaafay soconayay. Hase ahaatee, dowlad deegaanka waxa uu sheegayaa in guulo waaweyn laga gaaray dagaaladaasi, islamarkaana xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab qaarkood la qabtay, kuwa la dilay, kuwa kalena ay firxadeen, tir ahaan ay ahaayeen kuwa aad u badan. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab kana badan ilaa 200 oo qof ay ka gudbeen dhanka xadka gobolka Hiiraan habeenkii xalayto ahayd, iyada oo halkaasina ay ku baxeen ciidamada ee New Police-ka. Haddaba, warbixin guud oo arrintan ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa, ku soo dhawaada. 20-kii bisha Julaay 2020 ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab waxay duulaan ku soo qaadeen deegaanka Soomaalida. Duulaankaas oo ahaa mid ay rabeen inay deegaanka Soomaalida u soo dhoofiyaan damacooda guracan ee argagixisnimo iyo dadcunimo. Waaxda argagixisada ah ayaa kala kulantay deegaanka Soomaalida ka hortag aysan filaynin intii xuduudda soo gudubtayna ciidamada aan gabanin ee xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku hor istaagay duleedka qabalaha Afcade, meel lagu magacaabo Hulul, waxaana loo diiday inay dhinacuun uga baxaan goobtaas. ciidamada difaaca deegaanka oo isticmaalaya xeeladaha iyo tabaha lagu soo afjaro argagixisada damaca guracan ee dhoofka wadata ayaa ugu dambeyn soo afjaray duulaankaasi argagixisada ah, iyaga oona burburiyey gaadiidkii iyo saanadii ay wateen, kana dhigay argagixisada in la dilo iyo in gacanta lagu dhigo. Dhinaca kale, shacabka deegaanka Soomaalida ayaa muujiyey midnimo, geesinimo iyo garab istaag ay kaga hortagayaan cadowga duulaanka, waxayna shacabku sameeyeen dadaallo ballaadhan oo lagu taageerayo ciidanka laguna dhiirigelinayo qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool dhammaan magaalooyinka, degmooyinka iyo tuulooyinka deegaanka Soomaalida, sida dhalinyarada, ganacsatada, hooyooyinka ayaa sameeyey ololayaal nafurnimo ah oo ay ku aruurinayaan deeqo dhiig shubis ah iyo deeqo ka kooban xoolo nool iyo lacag oo si istaba joog ah lagu gaarsiinayo ciidamada jiida hore kaga jira dagaalka lagu afjarayo kooxda soo ambatay ee argagixisada ah. Maamulada degmooyinka oo iyaguna doorkooda qaadanaya ayaa sameeyey garab istaag ballaaran oo ay ku deeqeen lacago iyo xoolo nool, taasoo la gaarsiinayo ciidamada jiida hore ku jira. Haddaba, meelaha sida weyn taageerada looga muujiyey waxaa ka mid ah shacabka degmooyinka gobolka Afdheer oo iyagu qaatay doorkoodii muwaadinimo, waxayna intuu howlgalku socday ciidanka daba wadeen biyo iyo baad iyo wax kasta oo ciidanku u baahdo. Shacabka ku nool magaalada Jijiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa waxay isugu yimaadeen madasha kulamada ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, halkaasoo sidoo kale goobjoog ka ahaayeen maayarka maamulka magaalada Jijiga iyo mas-uuliyiinta hay'adaha amniga oo lagu sameeyey dhiig shubis aysan shacabka iyo maamulka u kala hadhin. Maanta halka waxaan nabadeen dareenkayga oo muujino iyo niyadsami oo dhiiggayga u shubno oona tusno qiimaha iyo qaayaha ay naga midan yihiin. Marley, waxaan rajaynayaa kolay inaanu niyadaasan iyo taageerada aanu muujinayo dareenkayagaasi shacabweynaha deegaankuna mid lamida tan ay wada muujinayaan shucuurtayada. Maanta waxaan leenahay jiroo joogo guuleysta, markastana waan garab taagannahay. Annaga laftigayga waxaan noqonaynaa markasta oo ay khatar amni timaado kuwa garab jooga ee had iyo jeer u heelan inay garab istaagaan baan nahay. Awalan waxaan rabaa inaan xaggan uga hambalyeeyo halyeeyada geesiyada ciidanka New Police-ka ee fashiliyey iskudagii guracnaa ee ay wadeen kooxaha cadowga ah ee rabay inay nabadgelyada deegaanka qallaasi geliyaan. Xagganna waxaan saaka u nimid sidii caadada ahayd inaan mar kasta aan hiil iyo garab istaag u muujino halyeeyada ciidanka New Police-ka ee u taagan difaaca shacabka. Waxaanan saaka diyaar u nahay inaan dhiigannaga u shubno, maalkannaga hurno, waqtigannagana aan ku bixinno sidii aan u dhiirigelin lahayn ciidamada halyeeyada New Police-ka. Taas weeyaan ujeeddadan saaka xaggan u nimid. waxaan saaka isugu niminay oon
إلا وقت جودة قالكوا باللودة إلا هذا أن دليلت كبر روشينينا إن أي كقاب قاتان قفكي ديك شوية قفكي عومات بحنا قفكي كلا أودا وحي كلو وسق تبرتيس وبحين كريو إن إذا ما تدك جرب ثوان عيدنك وأنكم وشنا سيد ديك نوجش بينا ديك وجشنا بس كنو استعنا نو استعنا وحكي صنو لقى بعضو حاجة نجا إن لنا ما إنه كدل يرهم وحنقول در دار ما يدليرت ديان كنول إن أي وادليار نبض كل على ثي أو جرنا يستديمي كان نبض عيلة ده إن أي نبض ديجان كحوشيان أو سجود بعد ثانة ده كسعودة ديجان كيو نبض جليد اللوجس هو يو إن أي نو ولا بدن كيسة أو أمريكا قاتو أو هو جان سمعيدن كهو شو جا يكو مقامبا وحن دتك كلا جان عصت هذا يو دتك عنتيلي ديجان كشو كل در دار ميا إن أي نفخرس سمعيان يجون أو بحيان وحي أودن حالا dagaalka ee cusub ee hadda ka bilaabatay deegaanka in ay shacabku barbar istaagaan ciidanka geesiyaasha ah ee maxaan ku raahdaa dagaalka ku jira ilaa iyo dhig shubis in kayd hadii loo baahdo hadda wax loo baahan yahay ma jiraa laakiin hadii loo baahdo ilaa iyo kayd inay sii ahaato oo raadin dambi iyo waa loo baahan yahay inay noqonin dhigii ay bulshadu diyaarisay oo diyaar hadii ay baahi timaado in la helo ayay bulshadu isugu soo baxday caasimada jigjiga oo ay isugu timid dhigiina ay ku shubayaan oo bangiga kaydka dhiga ay u shubeen dhigi iyagoo ugu tala galay in hadii baahi ay ka timaado ciidankooda geesiyaasha xaaladda amniga sugaya in ay loogu deeqo ayna dayda uusan imanin dhawaan marka insha Allah hawsha hadda barnaamijka ugu muhiimsan waa garab istaaga ciidanka weeye iyo hay'adaha amniga ee ku jira maxaan ku idhaahdaa sugida amniga iyo sareynta sharciga sidii loo sugi lahaa ee loo xaqiijin lahaa ee maxaan ku dhahdaa marka waxyaabaha ku soo beeray ee saaidku ku yahay waa taa garab istaaga xaaladda dagaalka inagu soo cusboonaatay ee si guud oo kale ee shirarkani waa kuwii sii socon jiray ee in xaaladda nabadgelyada dhidibada loo aasay deganaanshaha iyo xasiloonida caasimada deegaanka iyo caasimadaha magaalooyinka kaleba shirarka ka socon jiray ee isku xidka booliska iyo bulshada ahaan jiray weeye shirarka socdaa ee waana kuwii soo jiray marka ujeedada guud ee shirarkan aad arkaysaan waa kuwaas ay sidaas ay daaran yihiin aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan u shubno dhiga ciidanka xoog gaarka ah waxaan ku faraxsanahay inaan dhiga ugu deeqno ciidanka gaarka ah waxaan waliba imi karnaa dhiga markaan shubno oo ka baxno inaan raashin ururin aan u sameyno 20 xaafadood waxaan u diyaar garownay sidaan raashin aan ugu ururin lahayn iyo dhaqaale dhamaantayo anagoo isku duban waxaan rabnaa inaan isjiido ba raashina aan u rarno sida ugu dhaqsaha badan leh waxaanan eeg isla qaadanay isla hadda dhiga markaan shubno dhamaantayna dhiga shubno dhamaantayna ka qayb qaadano xaafadihii dib ugu noqono soo taakuleynta ka qayb qaadano shacabka baraarujino diyaar ayaanan u nahay waxaanan u sheegnaa cid soo haweysatay ciidankayaga wadankayaga inaan talaabo sharci ka qaadi doono waligeena laga qaadi jiray ayna dibna u dhaceen aad baanan u soo dhaweynaynaa darbaaxada xoog leh lagu dhaftay magaalada guday ee xarunta gobolka Shabeelle ayaa waxa ka qabsobay kulan wada tashi ah oo ku saabsan gurmadka iyo taageerada loo muujinayo ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida kulanka ayaa waxa kala soo qayb galay shacabka hoggaaminta maamulka magaalada guday odayaal dhaqameedka wax garadka garaacsatada iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada guday kulankan ayay shacabka ku muujiyeen taageero gurmad maskax maal dhig shubis iyo dhaqaale intaba lagu taageerayo ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyadoo qof walba uga qayb qaadanayo doorkiisa ku dan wixii awoodo si loo muujiyo wadaniyad iyo dadaal dheeraad ah inaynu ka wada qayb qaadano ka qayb qaadano miskax dhaqaale iyo dhiigba in dhiiga la ururiyo oo dhiiga la shubo sida haddaba loo shubayo dhalinyar fara badan yaay sababushay oo dhiiga shubaysa oo dhiigooda horta habeen iyo maalinba in la sii badiyo oo dhiig waa loo baahan yahay haddaba dhaqaale inaynu ururino gobollada iyo magaalooyinku saa laga yaabo khadka inaad kala socotaan cid kasta waa isqaantay maamulkeedii iyo shacabkeedu iskaashanayo waxaan waa bulshada magaalada guday waa bulsha aad u fiican horumarka iyo wax kasta oo dowladdooda dad garab taagan weeyo garab taagan markastaba inaynu marka wada qayb qaadano kaga qayb qaadano dhiigga kaga qayb qaadana dhaqaalaha kaga qayb qaadana maskaxdeenna iyo abaabulka yaa loo baahan yahay ujeedka marka shirka aynu iskugu yeedhna waa ujeedadiisu inaha weeyaan
جامعه قبر دهر او يدنا كالتيده كا قادنيسا حولها لوو علبتري عدوغا ارغغخسده ايا waxay ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ay ku wareejiyeen 100 neef oo aaliyah iyo gaaribiya isku duubnida iyo midnimada ay shacabka deegaanka Soomaalidu ka muujiyeen weerarkan argagixisadu ku soo qaaday deegaanka Soomaalida ayaa ah mid farriin cad u noqonaya in shacabka deegaanka Soomaalidu aysan marnaba ogolaanin wax kasto oo carqaladeynaya ama meesha ka saaraya nabadda buuxda ee haystaan shacabka deegaanka Soomaalida daawada fadlan adiga aragtidaada maxay kula tahay qaybta soo committee ga noogu reeb barnaamijkan falanqaynta xogta caalamka oo aynu si gaar ah ugu eegaynay barnaamijkan gaarka ah ee laga sameeyay ee dagaalka dhexmaray Diyo Police iyo sidoo kale Al-Shabaab intaas ayaynu ku soo gabagabeenina barnaamijka mid ka xigtaan ku kulmi doonaa nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh